بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبنا نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. مدحوينها دولة جبلان مدحوين أحمد محمد إسلام وفتي بلارنا وهجامنا هي waxaan idinku soo dhaweynaynaa xukuumaddii iyo baarlamaankii uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoonka baarlamaanka gudoomiyaha iyo labadiisa gudoomiye ku xigeen wasiiradii iyo xildhibaanadii saraakiishii iyo bulshada inteeda kala gadisnayd ilaahay nabad sugan keenay waxaan idin leenahay madaxweyne soo dhawaada ku soo dhawaada dalkiina oo aad ka tagteen oo nabad ugu tagteen nabadna ugu timaadeen mudane madaxweyne adii waftigaaga shaqada noogu maqnaa iyo guulaha aad soo hoyseen waxa idinka dambeeyay saad la socotaanba dalku wuxuu ku jiray marxalad aad u adag dhinaca abaaraha aad iyo aad abaar adag baa jirtay biidhaamin baa jirtay dhulka Jubbaland xooggeeda ka jirtay oo adiga guddiga abaaraha sameeyay dadaal badan bay galeen guddigaas abaaraha iyo shacabka reer Jubbaland iskaalmaysanayo shacabkii iyo guddigii meelo badan bay dhulka Jubbaland biidhaamin ka geysteen waxa Ilaahay maadiis ah inuu raxmadka Ilaahayna siiyay oo roobka meelaha qaarkood ay ka bilowdeen meelaha qaarkoodna wali ay sidii u oomana u yihiin oo roob la'aan ay u yihiin ayaduna Ilaahay baan baryaynaa oo Ilaahay roob hana siiyo mudane madaxweyne intaad safarka nooga maqnayd waxaa kale oo qabsaday wax la yiraahdo masiibo Ilaahay uu naga yeesiray oo ah kacdoon ay baddi kacday ama fatahaadda ka samaysay dhulka jasiiradaha ah ee Jubbada Hoose iyo magaalada madaxda ku meel gaarka ee Kismaayo nasiib wanaag annagoo iskaalmaysanayna shacabka iyo mas'uuliyiinta reer Jubbaland dhan oo loo kala harin iyo ciidamada Jubbaland iyo saraakiisha Jubbaland iyo waliba ciidamada AMISOM waxaan ku guulaysanay qaybihii ay Kismaayo ka soo fatahday baddi inaan xirnay oo Ilaahay nagu guuleeyay laakiin waxaan noola sheegayaa dhulalka kale ee jasiiradaha ahaa inay waxyaalo badan oo khasaare ay gaarsiisay mudane madaxweyne intaad naga maqlaydeen aad iyo aad howlahaas aan soo sheegnay ma ogeey inta kale dalkii nabad buu sii ahaa horumarkii baa sii socday nabaddii baa sii socotay wanaaggii baa sii socday waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhaweynaynaa gacmo furan kalsooni iyo annagoo sugayno wixii aad muxuu ahaa noogu maqlaydeen ee wixii la dhihi jiray 2016 iyo qaybsigii maxaa la dhihi jiray ee awoodaha iyo baarlamaanka sare iyo baarlamaanka hoose iyo dadka reer Jubbaland markastoo joogaan dhagtay u dhigahayeen markaad safar noo aadana wararaan ku qanacno yaad noo keena jirtay wararkii reer Jubbaland ka soo hayaan الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين marka hore waan aad baan ugu faraxsanahay Ilaahay inuu nabad nagu soo celiyay Ilaahay baana iskale mahad iyo shukri intaba wali reer Jubbaland مسؤولين تاعنا سود وين ونما علنا شعب كوضم انت كبعدي لو سفر بانشري سفر كان كم غنينا وحوها ملاشي ولا تشيقة صوماليات يلا وحن كيا ليلنا هاي بل مستقبل كصومالية لو كل يلي حيطون وحقوا كل ما لها يسدي ليالي لها وحن سلا قول تاريخي هاي لحد ما ينشرين ودب خلاقات ما ينشرين تي أنكس مايا إنه ركس مايا أنجوش وران رجناي مدي أنكربنا بواقي لنروح حمايين بعد عضي أي واقي وحانري ورجور سواليات بعدين أنكوشين وحسنا قالنا سدان ربنا ما ينقل لكن دي ما لها ولا قبل حدونا هذا وحيد من مركائنا مد سواليات سووا تجنو سوالي كوا هذا الشيء أين عيد كل حشرين aan loo kala dabqaadaynin aan la lahayn international community ayaa ka jooga iyo safaarada jooga iyo midna aan la lahayn intaan ka wada hadalay waliba ma ahayn wax jilicsan in laga wada hadlaye mawaaqifta qaarkood way adkaayeen laakiin isu tanaasul iyo xaq ahaan waxa la muujiyay mas'uuliyad waxaad moodaa in mas'uuliyadda la soo dareemayo shucuur mas'uuliyad inay soo maalinta ka dambaysa ay soo jirayso waa guul taariikhi in aanu يدل عن نقول احتنا أنا هشينا وحنو أركاين تقول تاريخه تاس ساسة كل ماتي لكن تساؤلات بدن باشرو
والبرلمان كحجين لجين وأنا كرسي حجين وشلا إصدبوا أرد قال أنا هذا نمك حلوانا هذا برلمان وشلا ورر بدن بكوشلو عقا كراسي ده واحد من ده كراسي تيه بدنين وكوشلو لكن وحلقوه شيء deegaan walba intii wax ku soo wada dhisatay in kuraastooda lagu celiyo lagu soo kala xulo xagga ay la tagaan waxa saakiin la xulayaa waa saado arteen communique waa baarlamaanka aqalka hoose aqalka sarana wuxuu yaalaa dawlad goboleedyada waa kii isteediyada matala murti waxaan leeyahay waa guul taariikhi oo shacabka Soomaaliyeed soo hoyatay oo macnuhu ahaa inay iyagu tashadaan oo wax isla gaari karaan waanu mahad celinayaa waanu hambalyeynaya mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay intaas oo ugala sii dhawaataan baa idin hal istaab oo kale arrimaha adag oo kale markay idin la soo gudboonaadaan aan la idin kala dab qaadin idinku aad heshiiska gashaan aad baan arrintaas waxaan kaloo shalay kala qayb qaadanay 12 Abriil oo ahayd 56 guuradii sanad guuradii xoogga dalka Soomaaliyeed waa 60kii xilligii la aasaasay Abriil ragii waqtigaa joogay in badan wax yar baa hadda ka nool laakiin saraakiil daa iyo rag badan oo ciidankooda daaba hadda way ku jiraan waqtigaas ahay iyada lafteedu waxay ahayd waxaan soo xusuusanay Oktoobaradii la mari jiray iyo qaabkii iyo yaani nooc xusuusa waa dadkii soo arki jiray walaan dhalinyaradii meerka idinku hadda xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ka garanaysaan waxa taqaanaan Malaysia reehel iyo ismahaysigii saas ahaa iyo markaad ugu badataan marka laakiin dadkii yaqaan xusuus bay ku reebtay xaqaantaasina waxay ahayd munaasabad aan uga mahad celinaya saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax fiican bay qabteen loona baahan yahay xoogga dalka Soomaaliyeed dhismihiisa wuxuu qayb ka yahay dib u heshiisiinta Soomaalida haddii ciidamadu heshiiyaan odayaasha waxba uma dhaxyaan ciidanku inuu heshiiyo ciidan integrated oo isku dhafan la helo